بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلي وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلام عليه. يقول الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم إلى آخر الآية. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، وكما قال عليه الصلاة والسلام. dhammaan walaalaha muslimiinta ay ku xiran beejka xarunta cilaajka daaru tawba waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah taala. dadka hadda khadka ku jira ay live-ka fiirsanaya ama jawaabtii xaqiiqatan aan u ballan qaaday inaan la wadaagi doono dadka sugayay intaba waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah taala. guruubyada ku share gareeya si walaalo badan ay maaraytahay jawaabta ay iyadoo waafi ay u qaataan ama ay u qancaan insha Allah taala. jawaabtaas intaan bixin ka horna waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. xaqiiqatan waxaa qabsaday social media, waxaa qabsaday muuqaaladii aan live-ka ka soo galay, hadday noqoto habeenkii jumcaha, hadday noqoto saakii oo ahayd maaragtay maantii oo ahayd subaxnimadii sabti ahayd. muuqaaladii aan soo duubay ee qabsaday baraha bulshada baan rabaa ayadan insha allahu tacaala dhowr kalimaad inaan ka iraahdo insha allahu tacaala. marka soo dhawaad bin albaari 600 oo qof bay marayaan hadda. waxaan rabaa insha allahu tacaala 1000 qofood soo noqda idin dhihi jiray, laakiin hadda waxaan idin leeyahay 10,000 hala noqdo, 10,000 dadkaasoo ururan insha allahu tacaala. inta jawaabaha aanan bixin waxaan rabaa horta awalan inaan iraahdo dhowr qodob bidillah albaari inaan ka iraahdo dadkii qaatay muuqaalada youtuberada ah ama facebook ley. waxa weeye xaqiiqatan dadka facebook leyda la yiraahdo ama youtuberada waxaa la yirahdaa xoogsato. marka dadka ayaga ah muuqaalada ay qaateen ay maaraytaay isku kala kicinay ama beejajkooda u isticmaalahayay. waxaan rabaa dadka ayaga inaan xaqiiqada u sheego dadkii jawaabta iga sugayna kadib inaan u tilaabo bin albaari insha Allah taala. soo dhawaad dadka dhahay isoo qabo live aan ku jira. dad badan baa isugayay, saacado badan buu qaatay dadkii sugitaanka ay sugayeen ama jawaabihii ay maaragtay sugayeen iyadoo waafi ah. haddaan ka jawaabaya marka insha Allah taala. meelo badan baa laga soo wacay oo dadka dhahayaan sheekh jawaabtaada waxaa loo sugayay sida maaragtay madaxweyne la dooranayo oo kale. marka 1k baa la maraya hadda. 1k waxa way dadka ha ka sii tilaabaan insha Allah taala, ha ka sii tilaabaan bin albaari. waxaan rabaa inaan isku baraarujino awalan muslimiinta meel kasta ay joogaan cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isku baraarujino. maxaa yeelay wacdiga ha dheeraado ama ha gaabnaado wuxuu kusoo biyo shubtaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. ha laga baqo. dadka muuminiinta wuxuu ilaahay maaragtay uu kula dardaarmay cabsidiisii buu ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dardaarmay. wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. marka alla ka cabsigaas baa la rabaa dhammaantinada inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, weliba si dhab aan uga baqno. sayidina cali radiallahu canhu oo maaragtay kamid ahaa khulafaa urashidiin, alla ka baqa ama alla ka cabsiga wuxuu ku fasiray 4 shay. midda koowaad alkhawfu min aljaliil, ilahi subxaanahu wa tacaala in laga baqo. walcamalu bitanziil, kitaabka qur-aanka ilahay soo dejiyan lagu camal falo. walqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka dambe loo socdana in loo diyaar garoobo. waxaan rabaa marka waxaan uga hormarinaya hadalkayga ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno. qofka ani aan ballan qaaday in maaragtay aan kiisaska ani aan ka hayo inaan soo bandhigo baan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin jawaabtaas waxaa iiga horeeya. waxaa la qaatay videoyaashii oo live-kaan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga sheekh cabdilxaq ama rusheeye ama rusheey weyna dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxba naga dhexeeya waa la garanayaa.
xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga sheekhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro. dadka doonaya marka in aniga iyo sheekhayga in dhexdanada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono biilah albaari. xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn sheekhayga mausan ahayn, laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa. qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biilah albaari. laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya horta awalan in ilaahi subxaanahu watacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen ilaahi subxaanahu watacaala ay kaga baqaan. oo waxaan arkayay bayjadka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama rusheeyeweyne iyo rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. dagaalka muxuu yahay? ma anagu siyaasiyiin baan nahay? waa maya. dad culimo ah ee diinta u nisbo sheeganaya ee ummadda muslimiinta ah ee soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanayay baynu nahay. hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaajyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin. xaqiiqatan sheekh cabdixaq waa shiikh la yaqaano mushtahir oo caana weeyaan oo ummadda muslimiintaana ee soomaaliyeed. xaqiiqatan waxaa la oran karaa 3 meelood markii loo qeybiyo 2 meel iyo bar ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay tuftiisii ilaahay u aqbalay ama qur-aanka uu ku akhriyay ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyey. marka waxaan leeyahay dadka waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo maxamed alaamiin sooma maxamed alaamiin abu xaafid alqur'aan. sheekh waxaan ku leeyahay nahaab dhaalim baa tahay oo been badan. xaafidulqur'aanna magacaasna de waa isku tilmaamaysaa, laakiin waxaa tahay nimaana qur-aanka waxba aanan ka garanayn. marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheekhayga inaad iska hor keento, laakiin way kuu suurtageli weyday. hadda marka waxaad isku daydaa muuqaaladii aniga aan soo galay lifeka ahaa oo targetkaygun ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu asaga ku jiro aan oga digo. xaqiiqatan videoyaal baan hayaa aan iri muuqaalkii aan duubayay codod baan hayaa. videoyaasha ani aan hayo cabdilxaq markaad leedahay iyo maaragtay rusheeyara isku dhacay oo dagaalkooda meel xun buu maraya markaad leedihiin adiga oo maxamed alaamiin abu xaafid iyo tiimkaagaba cabdixaq iyo aniga xagee baan isku aragnay? isku meel ma joognaa. waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor buu muqdisho yimid shiikha. aniguna jaaniskaygii baa yaraa, isagana jaaniskiisiibuu yaraa. meeshii aniga la rabay inaan ka booqado fursadii baa ii saamix weyday. shiikha isagiiya maaragtay xafiiskan haddaan idinkala soo hadlayo ee haddaan shaqada ka baxay iigu yimid oo iigu soo booq khayr allah siiyo. ilaahi subxaanahu watacaalana ha barakeeyo cimrigiisii tuftiisii maaragtay ilaahi subxaanahu watacaala sida dad badan ilahay hore ugu anfacay oo haddana ilahay ugu anfaco insha allahu tacaala. taa baan ilahay weydiinayna billahi albaari cimrigiisi inuu ilahay noo barakeeyo. marka waxaan rabaa qofka aniga aan videoyaasha ka hayo ee cododka aan ka hayo ee aan ku yidhi haddaadan ka toobadkeenin oo haddaadan ka soo noqonin oo haddaadan raaligelin ka bixinin waxaa weeye haddaba wixiina kala dhex maro baan kala leenaha. ninka isaga baan rabaa midaas koowaad horta waa idinka jaahil bixiyey ee walaalaha muslimiinta ay ku khaldamayey ama dadka hadda sugayey muuqaalka aniga aan ballan qaaday cododkii iyo videoyaashii baan soo bandhigayaa. dadkii u heystay in maaragtay shiikhaygii codod ama videoyaal aan ka duubay inuu yahay waxaan ku leeyahay horta mut biqaydika caradaada ku dhimo. awal hore waxaad rabtay inaad dab shido ama maaragtay dulmi inaad abuurto baad doonaysay, laakiin abadan waxaa wey taa waa ilaah subxaanahu watacaala wuu diiday. waxaan rabaa marka maadaama midaas aan ka jaahil bixiyey waxaan rabaa midaan kalena noo soo gudbo.
qofka isaga waa qof magaalada muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo cododkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkiinle baan ku wareejinay aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa bidn halbaari taa ayadana midaa baan idinkugu jawaabay bidn halbaari jawaabtaa sugeydeen hadday ahayd in maaragta cododkaan idin soo bandhigo ama videoyaashaan soo bandhigo awal horeba hal mar inaan soo ballandhigo aan soo bandhigo ma ahayn ballanka marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi marka labaad cod kale mar saddexaad cod kale marka afaraad baa codkii u weynaa soo bandhigaya marka shanaadna waxaan ballanqayaa video aan soo bandhigay laakiin midda ayada ah iyo maaragta wixii aan idin soo bandhigi lahaa waxaan u bandhigay maaragta maamulka iyo maaragta saldhigga booliiska ee degmada Dharkiinle insha allahu tacaala aniga iyo ninka maaragta baryahanba aan ku dheganaa waxa weeye waxaan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga waxaan rabaa marka ninkii dhahayay rusheeyada hadduu run low yahay bal maaragta aan aragno wuxuu rusheeye weyne uu ka duubay oo muuqaalaya codod ah nahaab baa tahay oo maaragta dhaalim ah aniguna ma ihi qof adigoo kale ma ihi oo qofka marka la hadlaya xitaa telefoonkiisa recording ee ka duubaya waan ku garanayaa maaragta dabeecadaha iyo waxaagi oo dhanna waa la ii cadeeyay insha allahu tacaala marka ummad badan baad khaladay markaad leedahay hadda 3 sano baan wacyigelinta kusoo jirnay cilaajyada in ayaga dhexdooda isgaalaysiiyaan dhexdooda islacnadaan xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga qof maanan gaalaysiinin qofna maanan lacnadin ummadda muslimiinta markhaati bay ka yihiin laakiin hadalkayga si fiican u dhegeyso ninka hadda aniga maaragtay beryahan aan ku dheganaa iyo adiga ba waxaan filayaa inuu idinka dhexeeyo xiriir maxaa yeelay sidee ku tiri cilaajleydi ayaga dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba maaragtay isgaalaysiinaya ninka ani aan ku dheganahayna waa ninkii aniga igaalaysiiyey igu tilmaamay saaxir maxaa isku soo beegay adiga hadalkaaga ah iyagii dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba isgaalaysiinaya iyo ninkaa hadalka ku hadlay xaqiiqatan waxaan oran karaa waxaa idinka dhexeeya xiriir fiican baad leedihiin laakiin ani iyo isaga waxaan kula bixi doonaa sharciga hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh walaalaha muslimiinta dhammaan jawaabta iga sugayeyna jawaabtii intaa bay ahayd biidnillahi albaari dadka ku khaldamay ama maaragtay videoyaasha qaatay ee sida khaldan u faafiyeyna haddaad si qalad aad u fahamsaneed hadda si saxa u faham haddii ay ka ahaydna ku talagal xaqiiqatan dembi baad gashay ilaah subxaanahu watacaala u toobadkeen bacdeenna cafis maaragtay qofka qaladkaa ka gashay weydiiso insha allahu tacaala khayr badanna allah idin siiyo meel kastoo joogtaana qof kastoo muslim oo xanuunsayana ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo waxaan rabaa marka hal fariin baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha allahu tacaala dadka walaalaha qurba joogta ah ee online-ka lagu quraaminayo aalada zoomka ah dad baa soo baxay samaystay aniga pagekayga oo kale halkan baan idinka tusayaa dad baa soo baxay oo aniga pagekayga oo kale samaystay oo screenshot ka qaateen lambarkii pageka saarnaa ay saarteen ay maaragtay howlo fara badanna ay maaragtay ay samaysteen baan rabaa halkan inaan ka tuso insha allahu tacaala marka walaalaha muslimiinta ah waxaan oga digayaa insha allahu tacaala dadka nooca ah baan oga digayaa biidnillahi albaari aw injineerka aw keen sawirkii hadaayo pageka waa lasoo dhigay dadka ayagana waan oga digayaa awi midkii hadaayo pagekiina u ekaa elsalisisoo qof walaalaha muslimiinta waxaan rabaa inaan halkan ka tuso inta farqiga udhexeeda pagekan iyo pageka hadda lasoo wado xarunta cilaajka daaru tawba
waad arkaysaa waxaa ku qoran hoostiisa daaru tooba hoosteeda waxaa ku qoran waad arkaysaa waa ka bejka kale hadda la samaystayna waan ku tusaya isagana awshaw midka kaleo la samaystayna waa kan billah calaykum maxaa farqi udhexeeya labadan bej bal isku fiiriya labadan bej maxaa farqi udhexeeya kana waad arkaysaa maxaa farqi udhexeeya waad arkaysaa kanna waad arkaysaa waa keyga rasmiga waa kan weeyaan videoasha marka laga halkaa qalinka ee calaamadiisa ku dhegan ama calaamada qoraalka weeyaan kanna ma laha waa koobi weeyaan ummadda muslimiinta baa lacag looga qaadanaya marka dadka ayagana waan uga digaya insha allahu tacaala mar dhoweyto salaada maqrib aan tukanay oo salaada maqrib kadib qof baa isoo wacay oo dhahaya lacag baa laga qaatay oo $200 ah dee waxaan laga qaatay sawiradii iyo waxaa la ii soo diray bejka insha allahu tacala waxaan samayn doona ya codka balshiikhana gaarsii arrinkaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay waad dhegeysan kartaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay maxaad hole igulamu hadlaynin cod maxaad hole markaa waxa weeyaan ilaaha raxmaanka ah qof xanuunsanaya ayuu xaqiisii cunay ilaaha raxmaanka ayaa kala xisaabtami doona maalinta macshar kala taagan yahay maan saamixin waayo dhib badan ilaa shalayto telefoon mar qura muu dhigin waxa weeyaan shiikh intaas qofku marayaayo loo gudbiyey maxaad hole sida u dhaqsiyaa badan lacagta nuura walaalo maxaa xalay markaan yeelaynaa balshiikhana gaarsii arrinkaa dee waxaad tiraahdaa inantaas waxay kasoo hadlaysaa turkiga arrinkaas baana dhacay maxaa xalay la yeeli karaa insha allah balshiikhana walaal weydii dee laakiin haddii sidani dhacdo waxaan ku uri wallaahi waa dhib oo waayo qofkii waa la kalifayaa ma garanaysaa magacii shiikhna waa lagu shaqaysanayaa iyo waxaan ku uri maxaad hooleyihiin dee waxa weeye waa dhibaato wallaahi insha allah ilaahay haynaga soo qabto wixii xunba bal markaa shiikhana u sheeg waad arkaysaan dadka cawaadkaas baa ka baxaya waa dad xanuunsan dadka ilaahi subxaanahu watacaala ee habaarkooda iyo ducada aqbalaya waxaa kamid ah qofka xanuunsan iyo qofka dhaalimka ah xaqiiqatan qofkan waana qof xanuunsan waana qof la dulmiyey xoolihiisana dulmi lagu qaatay waxaan kala fahmi la ahay qofka cabdullaahi magaciisi ku shaqaysanaya cabdullaahi ma malag baa mise waa nebi waxaan kala fahmi laha mise waa bashar cabdullaahi caafimaad ma hayo dawna ma hayo caafimaadka ilaahay baa bixiya dawadina ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala qofka waxaa la rabaa isaga inuu isku kalsoonaado adigu haddaad ummad waxa ugu qabanayso adiga ugu qabo kalsoonidaada iyo aqoontaada iyo adigoo rabbigaaga subxaanahu watacaala tala saaranaya ummadda wax ugu qabo marka dadka anigu magaceyga ummadda ku baaraneen ummadda waan oga digaya insha allahu tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaad waana oga digaya biidni illahi albaari qof walbo adigoona xarunta lambaradeedii aadan soo wicinna cidna lacag ha usoo dirin insha allahu tacaala lambarada xarunta iskale hadday noqoto qeybta cabashada hadday noqoto qeybta maamulka hadday noqoto qeybta online hadday noqoto qeybta farmasiga waxa oo dhan qeybta soo dhaweynta qeybta maaragta bukaanka la qaabilayo qaabilaada intaba waa lasoo diraya insha allahu tacaala 10 lambar baa lasoo qoraya 10 lambar baan soo qoraya insha allahu tacaala bejkaan soo gelin doona biidni illahi albaari marka khayr badan allah idin siiyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan kuwii la khalday ya xarunta naga wada leeyahay qofka halkaas number oo soo wacaa kadib numberkaas oo meesha hore ka galaa ma ku wareerayo call center baan samayn doonaa insha allahu tacaala si maaragta qof walba qeybtuu rabo oo maaragta ola soo xiriir insha allahu tacaala khayr bana allah siiyo ciddii la khaldayna waxaan ilahay uga baryay subxaanahu watacaala inuu ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada loo geystay inuu ilaahay u dhibdhaamo insha allahu tacaala qof kastoo muslim ah waxaad nagala soo xiriiri kartaa si toos ah bejkan lambaradan waa soo dhigi doona biidni illahi albaari inta xanuunsana ilahi subxana wataala ha caafiyo kuwa sixrana sixirka allah ka furfuro kuwa xasadka iyo jinka dhibaataynayana ilahi subxaanahu watacaala ha ka saaro khayr badan allah idin siiyo hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلي وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلام عليه. يقول الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم إلى آخر الآية. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، وكما قال عليه الصلاة والسلام. dhammaan walaalaha muslimiinta ay ku xiran beejka xarunta cilaajka daaru tawba waxaan leeyahay soo dhawaada insha allahu tacaala. dadka hadda khadka ku jira ee live-ka fiirsanaya ama jawaabtii xaqiiqatan aan u ballan qaaday inaan la wadaagi doono dadka sugayay intaba waxaan leeyahay soo dhawaada insha allahu tacaala. guruubyada ku sheer gareeya si walaalo badan ay maaragtay jawaabta ay iyadoo waafi ay u qaataan ama ay u qancaan insha allahu tacaala. jawaabtaas intaanan bixin ka horna waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. xaqiiqatan waxaa qabsaday social media, waxaa qabsaday muuqaaladii aan live-ka kasoo galay, hadday noqoto habeenkii jumcaha, hadday noqoto saakii oo ahayd maaragtay maantii oo ahayd subaxnimadii sabti ahayd. muuqaaladii aan soo duubay ee qabsaday baraha bulshada baan rabaa ayadan insha allahu tacaala dhowr kalimaad inaan ka iraahdo insha allahu tacaala. marka soo dhawaada bin albaari 600 oo qof bay marayaan hadda. waxaan rabaa insha allahu tacaala 1000 qofood soo noqda idin dhihi jiray, laakiin hadda waxaan idin leeyahay 10,000 hala noqdo, 10,000 dadkaasoo ururan insha allahu tacaala. inta jawaabaha aanan bixin waxaan rabaa horta awalan inaan iraahdo dhowr qodob biidnillahi albaari, inaan ka iraahdo dadkii qaatay muuqaalada youtuberada ah ama facebook ley. waxa weye xaqiiqatan dadka facebook leyda la yirahdo ama youtuberada waxaa la yirahdaa xoogsato. marka dadka ayaga ah muuqaalada ay qaateen ay maaragtay isku kala kicinaya ama beejajkooda u isticmaalahayay, waxaan rabaa dadka ayaga inaan xaqiiqada u sheego. dadkii jawaabta iga sugayn kadib inaan u tilaabo bin albaari insha allahu tacaala. soo dhawaa dadka dhahay isoo qabo live aan ku jiraa. dad badan baa isugayey, saacado badan buu qaatay dadkii sugitaanka ay sugayeen ama jawaabihii ay maaragtay sugayeen iyadoo waafi ah. haddaan ka jawaabaya marka insha allahu tacaala. meelo badan baa laiga soo wacay oo dadka dhahayaan sheekh jawaabtaada waxaa loo sugayay sida maaragtay madaxweyne la dooranayo oo kale. marka 1k baa la maraya hadda. 1k waxa waye dadka ha kasii tilaabaan insha allahu tacaala, ha kasii tilaabaan biidnillahi albaari. waxaan rabaa inaan isku baraarujino awalan muslimiinta meel kastay joogaan cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isku baraarujino. maxaa yeelay wacdiga ha dheeraado ama ha gaabnaado wuxuu kusoo biyo shubtaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. ha laga baqo. dadka muuminiinta wuxuu ilaahay maaragtay uu kula dardaarmay cabsidiisii buu ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dardaarmay. wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. marka alla ka cabsigaas baa la rabaa dhammaantinada inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, weliba si dhab aan uga baqno. sayidina cali radiallahu canhu oo maaragtay kamid ahaa khulafaa urashidiin, alla ka baqa ama alla ka cabsiga wuxuu ku fasiray 4 shay. midda koowaad alkhawfu min aljaliil, ilahi subxaanahu wa tacaala in laga baqo. walcamalu bitanziil, kitaabka qur-aanka ilahay soo dejiyan lagu camal falo. walqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka dambe loo socdana in loo diyaar garoobo. waxaan rabaa marka waxaan uga horumarinaya hadalkayga ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno. qofka ani aan ballan qaaday in maaragtay aan kiisaska ani aan ka hayo inaan soo bandhigo baan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin jawaabtaas waxaa iiga horeeya. waxaa la qaatay videoyaashii oo live-kaan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga sheekh cabdilxaq ama rusheeye ama rusheey weyna dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxba naga dhexeeya waa la garanayaa.
xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga sheekhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro. dadka doonaya marka in aniga iyo sheekhayga in dhexdanada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono bilah albaari. xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn sheekhayga mausan ahayn, laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa. qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnilah albaari. laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya horta awalan in ilaahi subxaanahu watacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen ilaahi subxaanahu watacaala ay kaga baqaan. oo waxaan arkayay bijajka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama rusheeyeweyne iyo rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. dagaalka muxuu yahay? ma anagu siyaasiyiin baan nahay? waa maya. dad culimo ah ee diinta u nisbo sheeganaya ee ummadda muslimiinta ah ee soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanaya baynu nahay. hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaadyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin. xaqiiqatan sheekh cabdixaq waa shiikh la yaqaano mushtahir oo caana weeyaan ummadda muslimiintaana ee soomaaliyeed. xaqiiqatan waxaa la oran karaa 3 meelood markii loo qeybiyo 2 meel iyo bar ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay tuftiisii ilaahay u aqbalay ama qur-aanka uu ku akrinaya ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyey. marka waxaan leeyahay dadka waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo maxamed alaamiin sooma maxamed alaamiin abu xaafid alqur'aan sheekh. waxaan ku leeyahay nahaab dhaalim baa tahay oo been badan. xaafidulqur'aanna magacaasna de waa isku tilmaamaysaa, laakiin waxaa tahay nimaana qur-aanka waxba aanan ka garanayn. marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheekhayga inaad iska hor keento, laakiin way kuu suurtageli weyday. hadda marka waxaad isku daydaa muuqaaladii aniga aan soo galay liveka ahaa oo targetkayguna ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu asaga ku jiro aan oga digo. xaqiiqatan videoyaal baan hayaa aan iri muuqaalkii aan duubayay codod baan hayaa. videoyaashani aan hayo cabdilxaq markaad leedahay iyo maaragtay rusheeyara isku dhacay oo dagaalkooda meel xun buu maraya markaad leedihiin adiga oo maxamed alaamiin abu xaafid iyo tiimkaagaba cabdixaq iyo aniga xagee baan isku aragnay? isku meel ma joognaa. waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor buu muqdisho yimid shiikha. aniguna jaaniskaygii baa yaraa, isagana jaaniskiisiibuu yaraa. meeshii aniga la rabay inaan ka booqado fursadii baa ii saamix weyday. shiikha isagiiya maaragtay xafiiskan haddaan idinkala soo hadlayo ee haddaan shaqada ka baxay iigu yimid oo iigu soo booq khayr allah siiyo. ilaahi subxaanahu watacaalana ha barakeeyo cimrigiisii tuftiisii maaragtay ilaahi subxaanahu watacaala sida dad badan ilahay hore ugu anfacay oo haddana ilahay ugu anfaco insha allahu tacaala. taa baan ilahay weydiinayna biidni albaari cimrigiisi inuu ilahay noo barakeeyo. marka waxaan rabaa qofka aniga aan videoyaasha ka hayo ee cododka aan ka hayo ee aan ku yidhi haddaadan ka toobadkeenin oo haddaadan ka soo noqonin oo haddaadan raaligelin ka bixinin waxaa weeye haddaba wixiina kala dhex maro baan kala leenaha. ninka isaga baan rabaa midaas koowaad horta waa idinka jaahil bixiyey ee walaalaha muslimiinta ay ku khaldamayey ama dadka hadda sugayey muuqaalka aniga aan ballan qaaday cododkii iyo videoyaashii baan soo bandhigayaa. dadkii u heystay in maaragtay shiikhaygii codod ama videoyaal aan ka duubay inuu yahay waxaan ku leeyahay horta mut biqaydika caradaada ku dhimo. awal hore waxaad rabtay inaad dab shido ama maaragtay dulmi inaad abuurto baad doonaysay, laakiin abadan waxaa wey taa waa ilaah subxaanahu watacaala wuu diiday. waxaan rabaa marka maadaama midaas aan ka jaahil bixiyey waxaan rabaa midaan kalena noo soo gudbo.
qofka isaga waa qof magaalada muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo cododkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkiinle baan ku wareejinay aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa bidn halbaari taa ayadana midaa baan idinkugu jawaabay bidn halbaari jawaabtaa sugeydeen hadday ahayd in maaragtay cododkaan idiin soo bandhigo ama videoyaashaan soo bandhigo awal horeba hal mar inaan soo ballandhigo aan soo bandhigo ma ahayn ballanka marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi marka labaad cod kale mar saddexaad cod kale marka afaraad baa codkii u weynaa soo bandhigaya marka shanaadna waxaan ballanqayaa video aan soo bandhigay laakiin midda ayada ah iyo maaragtay wixii aan idin soo bandhigi lahaa waxaan u bandhigay maaragta maamulka iyo maaragta saldhigga booliiska ee degmada Dharkiinle insha allahu tacaala aniga iyo ninka maaragta baryahanba aan ku dheganaa waxa weeye waxaan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga waxaan rabaa markaa ninkii dhahayay rusheeyada hadduu run low yahay bal maaragta aan aragno wuxuu rusheeye weyne uu ka duubay oo muuqaale iyo codod ah nahaab baa tahay oo maaragta dhaalim ah aniguna ma ihi qof adigoo kale ma ihi oo qofka marka la hadlayo xitaa telefoonkiisa recording ee ka duubaya waan ku garanayaa maaragta dabeecadaha iyo waxaagi oo dhanna waa la ii cadeeyey insha allahu tacaala marka ummad badan baad khaladay markaad leedahay hadda 3 sano baan wacyigelinta kusoo jirnay cilaajyada in ayaga dhexdooda isgaalaysiiyaan dhexdooda islacnadaan xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga qof maanan gaalaysiinin qofna maanan lacnadin ummadda muslimiinta markhaati bay ka yihiin laakiin hadalkayga si fiican u dhegeyso ninka hadda aniga maaragtay beryahan aan ku dheganaa iyo adiga ba waxaan filayaa inuu idinka dhexeeyo xiriir maxaa yeelay sidee ku tiri cilaajleydi ayaga dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba maaragtay isgaalaysiinaya ninka ani aan ku dheganahayna waa ninkii aniga igaalaysiiyey igu tilmaamay saaxir maxaa isku soo beegay adiga hadalkaaga ah ayagii dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba isgaalaysiinaya iyo ninkaa hadalka ku hadlay xaqiiqatan waxaan oran karaa waxaa idinka dhexeeya xiriir fiican baad leedihiin laakiin ani iyo isaga waxaan kula bixi doonaa sharciga hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalaha muslimiinta dhammaan jawaabta iga sugayeyna jawaabtii intaa bay ahayd biidnillahi albaari dadka ku khaldamay ama maaragtay videoyaasha qaatay ee sida khaldan u faafiyeyna haddaad si qalad aad u fahamsaneed hadda si saxa u faham haddii ay ka ahaydna ku talagal xaqiiqatan dembi baad gashay ilaah subxaanahu watacaala u toobadkeen bacdeenna cafis maaragtay qofka qaladkaa ka gashay weydiiso insha allahu tacaala khayr badanna allah idin siiyo meel kastoo joogtaanna qof kastoo muslim oo xanuunsayana ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo waxaan rabaa marka hal fariin baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha allahu tacaala dadka walaalaha qurba joogta ah ee online-ka lagu quraaminayo aalada zoomka ah dad baa soo baxay samaystay aniga pagekayga oo kale halkan baan idinka tusayaa dad baa soo baxay oo aniga pagekayga oo kale samaystay oo screenshot ka qaateen lambarkii pageka saarnaa ay saarteen ay maaragtay howlo fara badanna ay maaragtay ay samaysteen baan rabaa halkan inaan ka tuso insha allahu tacaala marka walaalaha muslimiinta ah waxaan oga digayaa insha allahu tacaala dadka nooca ah baan oga digayaa biidn illahi albaari engineerka keen sawirkii hadaayo oo pageka waa lasoo dhigay dadka ayagana waan oga digayaa awi midkii hadaayo pagekiina u ekaa elsalis isoo qol walaalaha muslimiinta waxaan rabaa inaan halkan ka tuso inta farqiga udhexeeda pagekan iyo pageka hadda lasoo wado xarunta cilaajka daaru tawba
waad arkaysaa waxaa ku qoran hoostiisa daaru tooba hoosteeda waxaa ku qoran waad arkaysaa waa ka bejka kale hadda la samaystayna waan ku tusaya isagana awshaw midka kaleo la samaystayna waa kan billah calaykum maxaa farqi udhexeeya labadan bej bal isku fiiriya labadan bej maxaa farqi udhexeeya kana waad arkaysaa maxaa farqi udhexeeya waad arkaysaa kanna waad arkaysaa waa keyga rasmiga waa kan weeyaan videoasha marka laga halkaa qalinka ee calaamadiisa ku dhegan ama calaamada qoraalka weeyaan kanna ma laha waa koobi weeyaan ummadda muslimiinta baa lacag looga qaadanaya marka dadka ayagana waan oga digaya insha allahu tacaala mar dhowito salaada maqrib aan tukanay oo salaada maqrib kadib qof baa isoo wacay oo dhahaya lacag baa laga qaatay oo $200 ah dee waxaan laga qaatay sawiradii iyo waxaa la ii soo diray bejka insha allahu tacala waxaan samayn doona ya codka balshiikhana gaarsii arrinkaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay waad dhegeysan kartaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay maxaad hole igulamu hadlaynin cod maxaad hole markaa waxa weeyaan ilaaha raxmaanka ah qof xanuunsanaya ayuu xaqiisii cunay ilaaha raxmaanka ayaa kala xisaabtami doona maalinta macshar kala taagan yahay maan saamixin waayo dhib badan ilaa shalayto telefoon mar qura muu dhigin waxa weeyaan shiikh intaas qof buu marayaayo loo gudbiyey maxaad hole sida u dhaqsiyaa badan lacagta nuura walaalo maxaa xalay markaan yeelaynaa balshiikhana gaarsii arrinkaa dee waxaad tiraahdaa inantaas waxay kasoo hadlaysaa turkiga arrinkaas baana dhacay maxaa xalay la yeeli karaa insha allah balshiikhana walaal weydii dee laakiin haddii sidani dhacdo waxaan ku uri wallaahi waa dhib oo waayo qofkii waa la kalifayaa ma garanaysaa magacii shiikhna waa lagu shaqaysanayaa iyo waxaan ku uri maxaad holayihiin dee waxa weeye waa dhibaato wallaahi insha allah ilaahay haynaga soo qabto wixii xunba bal markaa shiikhana u sheeg waad arkaysaan dadka cawaadkaas baa ka baxaya waa dad xanuunsan dadka ilaahi subxaanahu watacaala ee habaarkooda iyo ducada aqbalaya waxaa kamid ah qofka xanuunsan iyo qofka dhaalimka ah xaqiiqatan qofkan waana qof xanuunsan waana qof la dulmiyey xoolihiisana dulmi lagu qaatay waxaan kala fahmi la ahay qofka cabdullaahi magaciisi ku shaqaysanaya cabdullaahi ma malag baa mise waa nebi waxaan kala fahmi la ah mise waa bashar cabdullaahi caafimaad ma hayo dawona ma hayo caafimaadka ilaahay baa bixiya dawadina ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala qofka waxaa la rabaa isaga inuu isku kalsoonaado adigu haddaad ummadda waxa ugu qabanayso adiga ugu qabo kalsoonidaada iyo aqoontaada iyo adigoo rabbigaaga subxaanahu watacaala tala saaranaya ummadda wax ugu qabo marka dadka anigu magaceyga ummadda ku baaraneen ummadda waan oga digaya insha allahu tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaad waana oga digaya biidni illahi albaari qof walbo adigoona xarunta lambaradeedii aadan soo wicinna cidna lacag ha usoo dirin insha allahu tacaala lambarada xarunta iskale hadday noqoto qeybta cabashada hadday noqoto qeybta maamulka hadday noqoto qeybta online hadday noqoto qeybta farmasiga waxa oo dhan qeybta soo dhaweynta qeybta maaragta bukaanka la qaabilayo qaabilaada intaba waa lasoo diraya insha allahu tacaala 10 lambar baa lasoo qoraya 10 lambar baan soo qoraya insha allahu tacaala bejkaan soo gelin doona biidnillahi albaari marka khayr badan allah idin siiyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan kuwii la khalday ya xarunta dhanka wada leeyahay qofka halkaas number oo soo wacaa kadib numberkaas oo meesha hore oo ka galaa ma ku wareerayo call center baan samayn doonaa insha allahu tacaala si maaragta qof walba qeybtuu rabo oo maaragtay ola soo xiriir insha allahu tacaala khayr bana allah siiyo ciddii la khaldayna waxaan ilahay uga baryay subxaanahu watacaala inuu ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada loo geystay inuu ilaahay u dhibdhaamo insha allahu tacaala qof kastoo muslim ah waxaad nagala soo xiriiri kartaa si toos ah bejkan lambaradan waa soo dhigi doona biidnillahi albaari inta xanuunsana ilahi subxana wataala ha caafiyo kuwa sixrana sixirka allah ka furfuro kuwa xasadka iyo jinka dhibaataynayana ilahi subxaanahu watacaala ha ka saaro khayr badan allah idin siiyo hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلام عليه. يقول الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم إلى آخر الآية. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، وكما قال عليه الصلاة والسلام. dhammaan walaalaha muslimiinta ay ku xiran beejka xarunta cilaajka daaru tawba waxaan leeyahay soo dhawaada insha allahu tacaala. dadka hadda khadka ku jira ee live-ka fiirsanaya ama jawaabtii xaqiiqatan aan u ballan qaaday inaan la wadaagi doono dadka sugayay intaba waxaan leeyahay soo dhawaada insha allahu tacaala. guruubyada ku sheer gareeya si walaalo badan ay maaragtay jawaabta ay iyadoo waafi ay u qaataan ama ay u qancaan insha allahu tacaala. jawaabtaas intaanan bixin ka horna waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. xaqiiqatan waxaa qabsaday social media, waxaa qabsaday muuqaaladii aan live-ka kasoo galay, hadday noqoto habeenkii jumcaha, hadday noqoto saakii oo ahayd maaragtay maantii oo ahayd subaxnimadii sabti ahayd. muuqaaladii aan soo duubay ee qabsaday baraha bulshada baan rabaa ayadan insha allahu tacaala dhowr kalimaad inaan ka iraahdo insha allahu tacaala. marka soo dhawaad bilah albaari 600 oo qof bay marayaan hadda. waxaan rabaa insha allahu tacaala 1000 qofood soo noqda idin dhihi jiray, laakiin hadda waxaan idin leeyahay 10,000 hala noqdo, 10,000 dadkaas soo ururan insha allahu tacaala. inta jawaabaha aanan bixin waxaan rabaa horta awalan inaan iraahdo dhowr qodob biidnillahi albaari, inaan ka iraahdo dadkii qaatay muuqaalada youtuberada ah ama facebook ley. waxa weye xaqiiqatan dadka facebook leyda la yirahdo ama youtuberada waxaa la yirahdaa xoogsato. marka dadka ayaga ah muuqaalada ay qaateen ay maaragtay isku kala kicinay ama beejajkooda u isticmaalahayay, waxaan rabaa dadka ayaga inaan xaqiiqada u sheego. dadkii jawaabta iga sugayna kadib inaan u tilaabo biidnillahi albaari insha allahu tacaala. soo dhawaa dadka dhahay isoo qabo live aan ku jiraa. dad badan baa isugayey, saacado badan buu qaatay dadkii sugitaanka ay sugayeen ama jawaabihii ay maaragtay sugayeen iyadoo waafi ah. haddaan ka jawaabaya marka insha allahu tacaala. meelo badan baa laiga soo wacay oo dadka dhahayaan sheekh jawaabtaada waxaa loo sugayay sida maaragtay madaxweyne la dooranayo oo kale. marka 1k baa la maraya hadda. 1k waxa waye dadka ha kasii tilaabaan insha allahu tacaala, ha kasii tilaabaan biidnillahi albaari. waxaan rabaa inaan isku baraarujino awalan muslimiinta meel kastay joogaan cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isku baraarujino. maxaa yeelay wacdiga ha dheeraado ama ha gaabnaado wuxuu kusoo biyo shubtaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. ha laga baqo. dadka muuminiinta wuxuu ilaahay maaragtay uu kula dardaarmay cabsidiisii buu ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dardaarmay. wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. marka alla ka cabsigaas baa la rabaa dhammaantinada inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, weliba si dhab aan uga baqno. sayidina cali radi allahu canhu oo maaragtay kamid ahaa khulafaa urashidiin, alla ka baqa ama alla ka cabsiga wuxuu ku fasiray 4 shay. midda koowaad alkhawfu min aljaliil, ilahi subxaanahu wa tacaala in laga baqo. walcamalu bitanziil, kitaabka qur-aanka ilahay soo dejiyan lagu camal falo. walqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka dambe loo socdana in loo diyaar garoobo. waxaan rabaa marka waxaan uga horumarinaya hadalkayga ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno. qofka ani aan ballan qaaday in maaragtay aan kiisaska ani aan ka hayo inaan soo bandhigo baan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin jawaabtaas waxaa iiga horeeya. waxaa la qaatay videoyaashii oo live-kaan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga sheekh cabdilxaq ama rusheeye ama rusheey weyna dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxba naga dhexeeya waa la garanayaa.
xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga sheekhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro. dadka doonaya marka in aniga iyo sheekhayga in dhexdanada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono bilah albaari. xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn sheekhayga mausan ahayn, laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa. qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnillahi albaari. laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya horta awalan in ilaahi subxaanahu watacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen ilaahi subxaanahu watacaala ay kaga baqaan. oo waxaan arkayay bayjajka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama rusheeyeweyne iyo rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. dagaalka muxuu yahay? ma anagu siyaasiyiin baan nahay? waa maya. dad culimo ah ee diinta u nisba sheeganaya ee ummadda muslimiinta ah ee soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanaya baynu nahay. hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaajyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin. xaqiiqatan sheekh cabdixaq waa shiikh la yaqaano mushtahir oo caana weeyaan ummadda muslimiintaana ee soomaaliyeed. xaqiiqatan waxaa la oran karaa 3 meelood markii loo qeybiyo 2 meel iyo bar ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay tuftiisii ilaahay u aqbalay ama qur-aanka uu ku akhriyay ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyey. marka waxaan leeyahay dadka waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo maxamed alamin sooma maxamed alamin abu xaafid alqur'aan sheekh. waxaan ku leeyahay nahaab dhaalim baa tahay oo been badan. xaafidulqur'aanna magacaasna de waa isku tilmaamaysaa, laakiin waxaa tahay nimaana qur-aanka waxba aanan ka garanayn. marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheekhayga inaad iska hor keento, laakiin way kuu suurtageli weyday. hadda marka waxaad isku daydaa muuqaaladii aniga aan soo galay lifeka ahaa oo targetkayguna ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu asaga ku jiro aan oga digo. xaqiiqatan videoyaal baan hayaa aan iri muuqaalkii aan duubayay codod baan hayaa. videoyaashani aan hayo cabdilxaq markaad leedahay iyo maaragtay rusheeyara isku dhacay oo dagaalkooda meel xun buu maraya markaad leedihiin adiga oo maxamed alamin abu xaafid iyo tiimkaagaba cabdilxaq iyo aniga xagee baan isku aragnay? isku meel ma joognaa. waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor buu muqdisho yimid shiikha. aniguna jaaniskaygii baa yaraa, isagana jaaniskiisiibuu yaraa. meeshii aniga la rabay inaan ka booqado fursadii baa ii saamix weyday. shiikha isagiiya maaragtay xafiiskan haddaan idinkala soo hadlayo ee haddaan shaqada ka baxay iigu yimid oo iigu soo booq khayr allah siiyo. ilaahi subxaanahu watacaalana ha barakeeyo cimrigiisii tuftiisii maaragtay ilaahi subxaanahu watacaala sida dad badan ilahay hore ugu anfacay oo haddana ilahay ugu anfaco insha allahu tacaala. taa baan ilahay weydiinayna billahi albaari cimrigiisi inuu ilahay noo barakeeyo. marka waxaan rabaa qofka aniga aan videoyaasha ka hayo ee cododka aan ka hayo ee aan ku yidhi haddaadan ka toobadkeenin oo haddaadan ka soo noqonin oo haddaadan raaligelin ka bixinin waxaa weeye haddaba wixiina kala dhex maro baan kala leenaha. ninka isaga baan rabaa midaas koowaad horta waa idinka jaahil bixiyey ee walaalaha muslimiinta ay ku khaldamayey ama dadka hadda sugayey muuqaalka aniga aan ballan qaaday cododkii iyo videoyaashii baan soo bandhigayaa. dadkii u heystay in maaragtay shiikhaygii codod ama videoyaal aan ka duubay inuu yahay waxaan ku leeyahay horta mut biqaydika caradaada ku dhimo. awal hore waxaad rabtay inaad dab shido ama maaragtay dulmi inaad abuurto baad doonaysay, laakiin abadan waxaa wey taa waa ilaah subxaana watacaala wuu diiday. waxaan rabaa marka maadaama midaas aan ka jaahil bixiyey waxaan rabaa midaan kalena noo soo gudbo.
qofka isaga waa qof magaalada muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo codadkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkiinle baan ku wareejinay aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa bidn halbaari taa ayadana midaa baan idinkugu jawaabay bidn halbaari jawaabtaa sugeydeen hadday ahayd in maaragtay codadkaan idin soo bandhigo ama videoyaashaan soo bandhigo awal horeba hal mar inaan soo ballandhigo aan soo bandhigo ma ahayn ballanka marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi marka labaad cod kale mar saddexaad cod kale marka afaraad baa codkii u weynaa soo bandhigaya marka shanaadna waxaan ballanqayaa video aan soo bandhigay laakiin midda ayada ah iyo maaragtay wixii aan idin soo bandhigi lahaa waxaan u bandhigay maaragta maamulka iyo maaragta saldhigga booliiska ee degmada Dharkiinle insha allahu tacaala aniga iyo ninka maaragta baryahanba aan ku dheganaa waxa weeye waxaan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga waxaan rabaa markaa ninkii dhahayay rusheeyar hadduu run low yahay bal maaragta aan aragno wuxuu rusheeye weyne uu ka duubay oo muuqaale codad ah nahaab baa tahay oo maaragta dhaalim ah aniguna ma ihi qof adigoo kale ma ihi oo qofka marka la hadlayo xitaa telefoonkiisa recording ee ka duubaya waan ku garanayaa maaragta dabeecadaha iyo waxaagi oo dhanna waa la ii cadeeyey insha allahu tacaala marka ummad badan baad khaladay markaad leedahay hadda 3 sano baan wacyigelinta kusoo jirnay cilaajyada in ayaga dhexdooda isgaalaysiiyaan dhexdooda islacnadaan xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga qof maanan gaalaysiinin qofna maanan lacnadin ummadda muslimiinta markhaati bay ka yihiin laakiin hadalkayga si fiican u dhegeyso ninka hadda aniga maaragtay beryahan aan ku dheganaa iyo adiga ba waxaan filayaa inuu idinka dhexeeyo xiriir maxaa yeelay sidee ku tiri cilaajleydi ayaga dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba maaragtay isgaalaysiinaya ninka ani aan ku dheganahayna waa ninkii aniga igaalaysiiyey igu tilmaamay saaxir maxaa isku soo beegay adiga hadalkaaga ah iyagii dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba isgaalaysiinaya iyo ninkaa hadalka ku hadlay xaqiiqatan waxaan oran karaa waxaa idinka dhexeeya xiriir fiican baad leedihiin laakiin ani iyo isaga waxaan kula bixi doonaa sharciga hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalaha muslimiinta dhammaan jawaabta iga sugayeyna jawaabtii intaa bay ahayd biidnillahi albaari dadka ku khaldamay ama maaragtay videoyaasha qaatay ee sida khaldan u faafiyeyna haddaad si qalad aad u fahamsaneed hadda si saxa u faham haddii ay ka ahaydna ku talagal xaqiiqatan dembi baad gashay ilaah subxaanahu watacaala u toobadkeen bacdeenna cafis maaragtay qofka qaladkaa ka gashay weydiiso insha allahu tacaala khayr badanna allah idin siiyo meel kastoo joogtaanna qof kastoo muslim oo xanuunsayana ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo waxaan rabaa marka hal fariin baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha allahu tacaala dadka walaalaha qurba joogta ah ee online-ka lagu quraaminayo aalada zoomka ah dad baa soo baxay samaystay aniga pagekayga oo kale halkan baan idinka tusayaa dad baa soo baxay oo aniga pagekayga oo kale samaystay oo screenshot ka qaateen lambarkii pageka saarnaa ay saarteen maaragtay howlo fara badanna ay maaragtay ay samaysteen baan rabaa halkan inaan ka tuso insha allahu tacaala marka walaalaha muslimiinta ah waxaan oga digayaa insha allahu tacaala dadka nooca ah baan oga digayaa biidnillahi albaari injineerka keen sawirkii hadaayo oo pageka waa la soo dhigay dadka ayagana waan oga digayaa awi midkii hadaayo pagekiina u ekaa elsabisiisoo qof walaalaha muslimiinta waxaan rabaa inaan halkan ka tuso inta farqiga udhexeeda pagekan iyo pageka hadda lasoo wado xarunta cilaajka daaru tawba
waad arkaysaa waxaa ku qoran hoostiisa daaru tooba hoosteeda waxaa ku qoran waad arkaysaa waa ka bejka kale hadda la samaystayna waan ku tusaya isaga awshaw midka kaleo la samaystayna waa kan billah calaykum maxaa farqi u dhexeeya labadan bej bal isku fiiriya labadan bej maxaa farqi u dhexeeya kana waad arkaysaa maxaa farqi u dhexeeya waad arkaysaa kanna waad arkaysaa waa keyga rasmiga waa kan weeyaan videoasha marka laga halkaa qalinka ee calaamadiisa ku dhegan ama calaamada qoraalka weeyaan kanna ma laha waa koobi weeyaan ummadda muslimiinta baa lacag looga qaadanaya marka dadka ayagana waan oga digaya insha allahu tacaala mar dhoweyto salaada maqrib aan tukanay oo salaada maqrib kadib qof baa isoo wacay oo dhahaya lacag baa laga qaatay oo $200 ah dee waxaan laga qaatay sawiradii iyo waxaa la ii soo diray bejka insha allahu tacala waxaan samayn doona ya codka balshiikhana gaarsii arrinkaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay waad dhegeysan kartaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay maxaad hole igulamu hadlaynin cod maxaad hole markaa waxa weeyaan ilaaha raxmaanka ah qof xanuunsanaya ayuu xaqiisii cunay ilaaha raxmaanka ayaa kala xisaabtami doona maalinta macshar kala taagan yahay maan saamixin waayo dhib badan ilaa shalayto telefoon mar qura muu dhigin waxa weeyaan shiikh intaas qof buu marayaayo loo gudbiyey maxaad hole sida u dhaqsiyaa badan lacagta nuura walaalo maxaa xalay markaan yeelaynaa balshiikhana gaarsii arrinkaa dee waxaad tiraahdaa inantaas waxay kasoo hadlaysaa turkiga arrinkaas baana dhacay maxaa xalay la yeeli karaa insha allah balshiikhana walaal weydii dee laakiin haddii sidani dhacdo waxaan ku uri wallaahi waa dhib oo waayo qofkii waa la kalifayaa ma garanaysaa magacii shiikhana waa lagu shaqaysanayaa iyo waxaan ku uri maxaad hooleyihiin dee waxa weeye waa dhibaato wallaahi insha allah ilaahay haynaga soo qabto wixii xunba bal markaa shiikhana u sheeg waad arkaysaan dadka cawaadkaas baa ka baxaya waa dad xanuunsan dadka ilaahi subxaanahu watacaala ee habaarkooda iyo ducada aqbalay waxaa kamid ah qofka xanuunsan iyo qofka dhaalimka ah xaqiiqatan qofkan waana qof xanuunsan waana qof la dulmiyey xoolihiisana dulmi lagu qaatay waxaan kala fahmi la ahay qofka cabdullaahi magaciisa ku shaqaysanaya cabdullaahi ma malag baa mise waa nebi waxaan kala fahmi la ah mise waa bashar cabdullaahi caafimaad ma hayo dawona ma hayo caafimaadka ilaahay baa bixiya dawadina ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala qofka waxaa la rabaa isaga inuu isku kalsoonaado adigu haddaad ummad waxa ugu qabanayso adiga ugu qabo kalsoonidaada iyo aqoontaada iyo adigoo rabbigaaga subxaanahu watacaala tala saaranaya ummadda wax ugu qabo marka dadka anigu magaceyga ummadda ku baaraneen ummadda waan oga digaya insha allahu tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaad waana oga digaya biidni illahi albaari qof walbo adigoona xarunta lambaradeedii aadan soo wicinna cidna lacag ha usoo dirin insha allahu tacaala lambarada xarunta iskale hadday noqoto qeybta cabashada hadday noqoto qeybta maamulka hadday noqoto qeybta online hadday noqoto qeybta farmasiga waxa oo dhan qeybta soo dhaweynta qeybta maaragta bukaanka la qaabilayo qaabilaada intaba waa lasoo diraya insha allahu tacaala 10 lambar baa lasoo qoraya 10 lambar baan soo qoraya insha allahu tacaala bejkaan soo gelin doona biidnillahi albaari marka khayr badan allah idin siiyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan kuwii la khalday ya xarunta dhanka wada leeyahay qofka halkaas number oo soo wacaa kadib numberkaas oo meesha hore oo ka galaa ama ku wareerayo call center baan samayn doonaa insha allahu tacaala si maaragta qof walba qeybtuu rabo oo maaragta ola soo xiriir insha allahu tacaala khayr bana allah siiyo ciddii la khaldayna waxaan ilahay uga baryay subxaanahu watacaala inuu ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada loo geystay inuu ilaahay u dhibdhaamo insha allahu tacaala qof kastoo muslim ah waxaad nagala soo xiriiri kartaa si toos ah bejkan lambaradan waa soo dhigi doona biidnillahi albaari inta xanuunsana ilahi subxana wataala ha caafiyo kuwa sixrana sixirka allah ka furfuro kuwa xasadka iyo jinka dhibaataynayana ilahi subxaanahu watacaala ha ka saaro khayr badan allah idin siiyo hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلام عليه. يقول الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم إلى آخر الآية. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، وكما قال عليه الصلاة والسلام. dhammaan walaalaha muslimiinta ay ku xiran beedka xarunta cilaajka daaru tawba waxaan leeyahay soo dhawaada insha allahu tacaala. dadka hadda khadka ku jira ee live-ka fiirsanaya ama jawaabtii xaqiiqatan aan u ballan qaaday inaan la wadaagi doono dadka sugayay intaba waxaan leeyahay soo dhawaada insha allahu tacaala. guruubyada ku sheer gareeya si walaalo badan ay maaragtay jawaabta ay iyadoo waafi ay u qaataan ama ay u qancaan insha allahu tacaala. jawaabtaas intaanan bixin ka horna waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. xaqiiqatan waxaa qabsaday social media, waxaa qabsaday muuqaaladii aan live-ka kasoo galay, hadday noqoto habeenkii jumcaha, hadday noqoto saakii oo ahayd maaragtay maantii oo ahayd subaxnimadii sabti ahayd. muuqaaladii aan soo duubay ee qabsaday baraha bulshada baan rabaa ayadan insha allahu tacaala dhowr kalimaad inaan ka idhaahdo insha allahu tacaala. marka soo dhawaad bin albaari 600 oo qof bay marayaan hadda. waxaan rabaa insha allahu tacaala 1000 qofood soo noqda idin dhihi jiray, laakiin hadda waxaan idin leeyahay 10,000 hala noqdo, 10,000 dadkaas soo ururan insha allahu tacaala. inta jawaabaha aanan bixin waxaan rabaa horta awalan inaan iraado dhowr qodob biidnillahi albaari, inaan ka iraado dadkii qaatay muuqaalada youtuberada ah ama facebook ley. waxa weye xaqiiqatan dadka facebook leyda la yirahdo ama youtuberada waxaa la yirahdaa xoogsato. marka dadka ayaga ah muuqaalada ay qaateen ay maaragtay isku kala kicinay ama beejajkooda u isticmaalahayay, waxaan rabaa dadka ayaga inaan xaqiiqada u sheego. dadkii jawaabta iga sugayna kadib inaan u tilaabo bin albaari insha allahu tacaala. soo dhawaa dadka dhahay isoo qabo live aan ku jiraa. dad badan baa isugayey, saacado badan buu qaatay dadkii sugitaanka ay sugayeen ama jawaabihii ay maaragtay sugayeen iyadoo waafi ah. haddaan ka jawaabaya marka insha allahu tacaala. meelo badan baa layga soo wacay oo dadka dhahayaan sheekh jawaabtaada waxaa loo sugayay sida maaragtay madaxweyne la dooranayo oo kale. marka 1k baa la maraya hadda. 1k waxa waye dadka ha kasii tilaabaan insha allahu tacaala, ha kasii tilaabaan biidnillahi albaari. waxaan rabaa inaan isku baraarujino awalan muslimiinta meel kastay joogaan cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isku baraarujino. maxaa yeelay wacdiga ha dheeraado ama ha gaabnaado wuxuu kusoo biyo shubtaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. ha laga baqo. dadka muuminiinta wuxuu ilaahay maaragtay uu kula dardaarmay cabsidiisii buu ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dardaarmay. wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. marka alla ka cabsigaas baa la rabaa dhammaantinada inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, weliba si dhab aan uga baqno. sayidina cali radi allahu canhu oo maaragtay kamid ahaa khulafaa urashidiin, alla ka baqa ama alla ka cabsiga wuxuu ku fasiray 4 shay. midda koowaad alkhawfu min aljaliil, ilahi subxaanahu wa tacaala in laga baqo. walcamalu bitanziil, kitaabka qur-aanka ilahay soo dejiyan lagu camal falo. walqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka dambe loo socdana in loo diyaar garoobo. waxaan rabaa marka waxaan uga hormarinaya hadalkayga ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno. qofka ani aan ballan qaaday in maaragtay aan kiisaska ani aan ka hayo inaan soo bandhigo baan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin jawaabtaas waxaa iiga horeeya. waxaa la qaatay videoyaashii oo live-kaan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga sheekh cabdilxaq ama rusheeye ama rusheey weyna dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxbo naga dhexeeya waa la garanayaa.
xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga sheekhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro dadka doonaya marka in aniga iyo sheekhayga in dhexdanada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono bilah albaari xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn sheekhayga mausan ahayn laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnilah albaari laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barbagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya horta awalan in ilaahi subxaanahu watacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen ilaahi subxaanahu watacaala ay kaga baqaan oo waxaan arkayay bayjajka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama rusheeyeweyne iyo rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo dagaalka muxuu yahay ma anagu siyaasiyiin baan nahay waa maya dad culimo ah ee diinta u nisba sheeganaya ummadda muslimiinta ah ee soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanaya baynu nahay hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaadyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin xaqiiqatan shacbixaq waa shiikh la yaqaano mushtahir oo caana weeyaan ummadda muslimiintaana ee soomaaliyeed xaqiiqatan waxaa la oran karaa 3 meelood markii loo qeybiyo 2 meel iyo bar ilaahay subxaanahu watacaala maaragta tuftiisii ilaahay u aqbalay ama qur-aanka uu ku akhriyay ilaahay subxaanahu watacaala ku caafiyey marka waxaan leeyahay dadka waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yiraahdo maxamed al-amiin soma maxamed al-amiin abu xaafid al-qur'aan sheekh waxaan ku leeyahay nahaab daalim baa tahay oo been badan xaafid al-qur'aan magacaasna de waa isku tilmaamaysaa laakiin waxaa tahay nimaana qur-aanka waxba aanan ka garanayn marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheekhayga inaad iska hor keento laakiin way kuu suurtageli weyday hadda marka waxaad isku daydaa muuqaaladii aniga aan soo galay liveka ahaa oo targetkaygun ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu asaga ku jiro aan oga digo xaqiiqatan videoyaal baan hayaa aan iri muuqaalkii aan duubayay codod baan hayaa videoyaashani aan hayo cabdilxaq markaad leedahay iyo maaragtay rusheeyara isku dhacay oo dagaalkooda meel xun buu maraya markaad leedihiin adiga oo maxamed al-amiin abu xaafid iyo tiimkaagaba cabdilxaq iyo aniga xagee baan isku aragnay isku meel ma joognaa waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor buu muqdisho yimid shiikha aniguna jaaniskaygii baa yaraa isagana jaaniskiisii buu yaraa meeshii aniga la rabay inaan ka booqado fursadii baa ii saamix weyday shiikha isagiiya maaragtay xafiiskan haddaan idinkala soo hadlayo ee haddaan shaqada ka baxay iigu yimid oo iigu soo booq khayr allah siiyo ilaah subxaanahu watacaalana ha barakeeyo cimrigiisii tuftiisii maaragtay ilaah subxaanahu watacaala sida dad badan ilahay hore ugu anfacay oo haddana ilahay ugu anfaco insha allahu tacaala taa baan ilahay weydiinayna billahi albaari cimrigiisi inuu ilahay noo barakeeyo marka waxaan rabaa qofka aniga aan videoyaasha ka hayo ee cododka aan ka hayo ee aan ku yidhi haddaadan ka toobadkeenin oo haddaadan ka soo noqonin oo haddaadan raaligelin ka bixinin waxaa weeye haddaba wixiina kala dhex maro baan kala leenaha ninkaa isaga baan rabaa midaas koowaad horta waa idinka jaahil bixiyey ee walaalaha muslimiinta ay ku khaldamayey ama dadka hadda sugayey muuqaalka aniga aan ballan qaaday cododkii iyo videoyaashii baan soo bandhigayaa dadkii u heystay in maaragtay shiikhaygii codod ama videoyaal aan ka duubay inuu yahay waxaan ku leeyahay horta mut biqaydika caradaada ku dhimo awal hore waxaad rabtay inaad dab shido ama maaragtay dulmi inaad abuurto baad doonaysay laakiin abadan waxaa wey taa waa ilaah subxaana watacaala wuu diiday waxaan rabaa marka maadaama midaas aan ka jaahil bixiyey waxaan rabaa midaan kalena noo soo gudbo
qofka isaga waa qof magaalada muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo codadkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkiinle baan ku wareejinay aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa bidn halbaari taa ayadana midaa baan idinkugu jawaabay bidn halbaari jawaabtaa sugeydeen hadday ahayd in maaragta codadkaan idin soo bandhigo ama videoyaashaan soo bandhigo awal horeba hal mar inaan soo ballandhigo aan soo bandhigo ma ahayn ballanka marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi marka labaad cod kale mar saddexaad cod kale marka afaraad baa codkii u weynaa soo bandhigaya marka shanaadna waxaan ballanqayaa video aan soo bandhigay laakiin midda ayada ah iyo maaragta wixii aan idin soo bandhigi lahaa waxaan u bandhigay maaragta maamulka iyo maaragta saldhigga booliiska ee degmada Dharkiinle insha allahu tacaala aniga iyo ninka maaragta baryahanba aan ku dheganaa waxa weeye waxaan ku kala bixi doonaa insha allahu tacaala sharciga waxaan rabaa markaa ninkii dhahayay rusheeyada hadduu run low yahay bal maaragta aan aragno wuxuu rusheeye weyne uu ka duubay oo muuqaalaya codad ah nahaab baa tahay oo maaragta dhaalim ah aniguna ma ihi qof adigoo kale ma ihi oo qofka marka la hadlaya xitaa telefoonkiisa recording ee ka duubaya waan ku garanayaa maaragta dabeecadaha iyo waxaaga oo dhanna waa la ii cadeeyey insha allahu tacaala marka ummad badan baad khaladay markaad leedahay hadda 3 sano baan wacyigelinta kusoo jirnay cilaajyada in ayaga dhexdooda isgaalaysiiyaan dhexdooda islacnadaan xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga qof maanan gaalaysiinin qofna maanan lacnadin ummadda muslimiinta markhaati bay ka yihiin laakiin hadalkayga si fiican u dhegeyso ninka hadda aniga maaragtay beryahan aan ku dheganaa iyo adiga ba waxaan filayaa inuu idinka dhexeeyo xidhiidh maxaa yeelay sidee ku tiri cilaajleydi ayaga dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba maaragtay isgaalaysiinaya ninka ani aan ku dheganahayna waa ninkii aniga igaalaysiiyey igu tilmaamay saaxir maxaa isku soo beegay adiga hadalkaaga ah iyagii dhexdoodaba islacnadaya iyagii dhexdoodaba isgaalaysiinaya iyo ninkaa hadalka ku hadlay xaqiiqatan waxaan oran karaa waxaa idinka dhexeeya xiriir fiican baad leedihiin laakiin ani iyo isaga waxaan kala bixi doonaa sharciga hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalaha muslimiinta dhammaan jawaabta iga sugayeyna jawaabtii intaabay ahayd bidnillahi albaari dadka ku khaldamay ama maaragtay videoyaasha qaatay ee sida khaldan u faafiyeyna haddaad si qalad aad u fahamsaneed hadda si saxa u faham haddii ay ka ahaydna ku talagal xaqiiqatan dembi baad gashay ilaah subxaanahu watacaala u toobadkeen bacdeenna cafis maaragtay qofka qaladkaa ka gashay weydiiso insha allahu tacaala khayr badanna allah idin siiyo meel kastoo aad joogtaanna qof kastoo muslim oo xanuunsayana ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo waxaan rabaa marka hal fariin baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha allahu tacaala dadka walaalaha qurba joogta ah ee online-ka lagu quraaminayo aalada zoomka ah dad baa soo baxay samaystay aniga pagekayga oo kale halkan baan idinka tusayaa dad baa soo baxay oo aniga pagekayga oo kale samaystay oo screenshot ka qaateen lambarkii pageka saarnaa ay saarteen maaragtay howlo fara badanna ay maaragtay ay samaysteen baan rabaa halkan inaan ka tuso insha allahu tacaala marka walaalaha muslimiinta ah waxaan oga digayaa insha allahu tacaala dadka nooca ah baan oga digayaa biidn illahi albaari engineer ken sawirkii hadaaya oo pageka waa la soo dhigay dadka ayagana waan oga digayaa awi midkii hadaaya pagekiina u ekaa elsalisisoo qof walaalaha muslimiinta waxaan rabaa inaan halkan ka tuso inta farqiga udhexeeda pagekan iyo pageka hadda lasoo wado xarunta cilaajka daaru tawba
waad arkaysaa waxaa ku qoran hoostiisa daaru tooba hoosteeda waxaa ku qoran waad arkaysaa waa ka bejka kale hadda la samaystayna waan ku tusaya isagana awshaaqo midka kaleo la samaystayna waa kan billah calaykum maxaa farqi u dhexeeya labadan bej bal isku fiiriya labadan bej maxaa farqi u dhexeeya kana waad arkaysaa maxaa farqi u dhexeeya waad arkaysaa kanna waad arkaysaa waa keyga rasmiga waa kan weeyaan videoasha marka laga halkaa qalinka ee calaamadiisa ku dhegan ama calaamada qoraalka weeyaan kanna ma laha waa koobi weeyaan ummadda muslimiinta baa lacag looga qaadanaya marka dadka ayagana waan uga digaya insha allahu tacaala mar dhoweyto salaada maqrib aan tukanay oo salaada maqrib kadib qof baa isoo wacay oo dhahaya lacag baa laga qaatay oo $200 ah dee waxaan laga qaatay sawiradii iyo waxaa la ii soo diray bejka insha allahu tacala waxaan samayn doona ya codka balshiikhana gaarsii arrinkaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay waad dhegeysan kartaa walaal bejkaas meelkaas igala hadlayay dee qoraal bay igula hadlayay maxaad hole igulamuu hadlaynin cod maxaad hole markaa waxa weeyaan ilaaha raxmaanka ah qof xanuunsanaya ayuu xaqiisii cunay ilaaha raxmaanka ayaa kala xisaabtami doona maalinta macshar kala taagan yahay maan saamixin waayo dhib badan ilaa shalayto telefoon mar qura muu dhigin waxa weeyaan shiikh intaasoo qofku marayaayo loo gudbiyey maxaad hole sida u dhaqsiyaa badan lacagta nuura walaalo maxaa xalay markaan yeelaynaa balshiikhana gaarsii arrinkaa dee waxaad tirahdaa inantaas waxay kasoo hadlaysaa turkiga arrinkaas baana dhacay maxaa xalay la yeeli karaa insha allah balshiikhana walaal weydii dee laakiin haddii sidani dhacdo waxaan ku uri wallaahi waa dhib oo waayo qofkii waa la kalifayaa ma garanaysaa magacii shiikhana waa lagu shaqaysanayaa iyo waxaan ku uri maxaad holeyihiin dee waxa weeye waa dhibaato wallaahi insha allah ilaahay haynaga soo qabto wixii xunba bal markaa shiikhana u sheeg waad arkaysaan dadka cawaadkaas baa ka baxaya waa dad xanuunsan dadka ilaahi subxaanahu watacaala ee habaarkooda iyo ducada aqbalay waxaa kamid ah qofka xanuunsan iyo qofka dhaalimka ah xaqiiqatan qofkan waana qof xanuunsan waana qof la dulmiyey xoolihiisana dulmi lagu qaatay waxaan kala fahmila ahay qofka cabdullaahi magaciisi ku shaqaysanaya cabdullaahi ma malag baa mise waa nebi waxaan kala fahmilaha mise waa bashar cabdullaahi caafimaad ma hayo dawona ma hayo caafimaadka ilaahay baa bixiya dawadina ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala qofka waxaa la rabaa isaga inuu isku kalsoonaado adigu haddaad ummad waxa ugu qabanayso adiga ugu qabo kalsoonidaada iyo aqoontaada iyo adigoo rabbigaaga subxaanahu watacaala tala saaranaya ummadda wax ugu qabo marka dadka anigu magaceyga ummadda ku baaraneen ummadda waan oga digaya insha allahu tacaala mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaad waana oga digaya biidn illahi albaari qof walbo adigoona xarunta lambaradeedii aadan soo wicinna cidna lacag ha usoo dirin insha allahu tacaala lambarada xarunta iskale hadday noqoto qeybta cabashada hadday noqoto qeybta maamulka hadday noqoto qeybta online hadday noqoto qeybta farmasiga waxa oo dhan qeybta soo dhaweynta qeybta maaragta bukaanka la qaabilayo qaabilaada intaba waa lasoo diraya insha allahu tacaala 10 lambar baa lasoo qoraya 10 lambar baan soo qoraya insha allahu tacaala bejkaan soo gelin doona biidnillahi albaari marka khayr badan allah idin siiyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan kuwii la khalday ya xarunta dhaga wada leeyahay qofka halkaas number oo soo wacaa kadib numberkaas oo meesha hore ka galaa ma ku wareerayo call center baan samayn doonaa insha allahu tacaala si maaragta qof walba qeybtuu rabo oo maaragta ola soo xiriir insha allahu tacaala khayr badan allah siiyo ciddii la khaldayna waxaan ilahay uga baryay subxaanahu watacaala inuu ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada loo geystay inuu ilaahay u dhibdhaamo insha allahu tacaala qof kastoo muslim ah waxaad nagala soo xiriiri kartaa si toos ah bejkan lambaradan waa soo dhigi doona biidnillahi albaari inta xanuunsana ilahi subxana wataala ha caafiyo kuwa sixrana sixirka allah ka furfuro kuwa xasadka iyo jinka dhibaataynayana ilahi subxaanahu watacaala ha ka saaro khayr badan allah idin siiyo hada wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu